السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توع عن ونكسن دا وضيال ومرك لي برنامج كني بندق دون عربيد أتصاد وقبرتين على بيني كي من شري مجارد برعو ونسود الدين شري أنا جوا حسن حمد الله دون عربيد تضبط كني محاكو عش برنامج وحي قلق يبقادنا يوجو هرينتي ما تاتش ليست إسماعيل عبد الله يقول برواقة وينوس وجد من دون شيء كوين كن دون يصير وكله سب الدلادة برنامج كتضبط كني وحاكو عصب دا وضيال واحد شوقة دا وضيال جوب شوقة وانت برنامج كن دون إني نجلس وقيب قادنا sidoo kale barnaamijka bandhigga dun carbeed waxa maalinba maalin ka dambeysan niiso gudbinaynaa wax allaah loo xatamaysan aan ugu horreynta ismaaciil abdullahi guur barwaaqo igu soo dhowo barnaamijka bandhigga dun carbeed oo toddobaadii kala duwan aad ka soo qayb qaadatay een barnaamijka maanta een waxa ku cusub saan horaba u tilmaamay daawadayaal goob jooga een ka talabixintooda waxyaabaha barnaamijyada hore kaga duwan yahay iyo bulshada maanta inta loo wax loo wadaagayso wuxuu kaga duwan yahay een bulsha dhalinyara ka qayb galaysa way waxaan kala baxayaa nuxurka iyo waxa ku jira aad iyo aad kan laba taageero leh dadkaas hal taageero lahaa oo wixii daawanay video ahaan daawanay un buu taageero lahaa laakiin kan taageero lay fuulay way in maqlisa doorashooyinka markay dhacayaan waxa jira goob joogayaal caalami ah goob joogayaal caalami ah yaa ilaah wari wa dhalinyaradu barcooda ugu shirnayda immigrants aad iyo aad tubtanka ka ciyaari haldoon een ugu horeyntii daawadayaal way tahay aynu ku horeyno sheekooyinka bulshadu aadka u xiisaa een yahay xamaasada badnaaya bulshooyinka taageeri jiray ismaaciilo sheekadaada ugu horeyse een waqtiga darawalka ahayd dhayna wada jirtay intaanay ugu gelin ay bulsho badan maanta ka bogan doonto xillimay kula tahay in aad marka waxaad ii sheegtay inaad markaad sheekooyinka adigu aad ku qosashid dadka aad u soo gudbisid sheekadii u horeysa goormaad istiri bulshada macnihi riwaayad unba lagaala bartay sheeko u soo gudbi caabta ma aan meel isugu nimaadn ba iska qoslay un markii dambena saasun bay sheekooyin korta igu horreeyay majlista ka horreeyay ha balse waxaan imi kala kusoo bandhigayaa gaadhigii anigu aan ugu horreyn laakiin ugu yaab badnaa inta baabuur ibsay anaa darawalka ahaa eero ciyaalaan ahaa kadibna adigu waan iska shaqaystay lacag bay soo gashay baabuur fara badan afar baabuur baan gurigiisa ugu kaar doolayna bay kushay afarta baabuur mid garandu ahaa midna markatu ahaa midna dhayn ahaa garanda marka hore inaan ku raaxaysto aan ku haysto haddana markatuuga cilmi laga yibiya garan maayo ciyaalnimid waxyaaba inaad moogta markaasaan dhaynahana balniyo inuu wax soo saaro uibsa deedna habeen inagoo qaylsanoo meel fadhina baa niman dilaalin hareega mareen wahlwildrefel nashlibaasole xagga hore ku dhaqaaqaya ilaahay sabaystaan ku dhaartay ciiddu inay taabanayn waad garaysaa nin dilaalada digeeda bas baa la kala miisanaya ma kasoo jeebsada maya ka jeebin wana murqaasana meel kici karan gaadhigana toddoba habaar baad qabtaayo reer waliba waa ku eeda reer kastoo aad u gasha wuu ku eeday show kuntaa laga istaarmaya jaqadha wa gaadhu waa bilakrish waana bila break taaguguna uu daloolaayo waa dhayni kurkanooshee garee hijinkaara ku fadhiyaba hijinkii waa hoostaada bayl baa saa ugu soo karaya holac bawaasiirta ilbidhafsoo ku qaasa dabeedna deedda waxaa dhacday maalin anoo meel ku maydhayo bilaagi safaynayo mijin qalashay halkaa dhashka warkay taala laba qori ka goostay aan bilaag safaynayo bilaag oota irbadda lagu safeeyay waan saa ugu eegeyna lahayeen kale ayuu oday waaryaa odayro gocaso miikay warnaadaa gaadhiga maadigaa lahaa gaadhiga xaggiisa sare waa qurux shirkiisu waa xafiis maca laadhuya saa gulasho halqaan ku dhaartay gaadhiga ha ayso casisinay kadib dabeedna waxaa dhacday odaygii waa idhiga kare cadow yurad laba arusi arusidii ka soo qaasa halkan maxaad igu keenaysaa laba milyan weeye adar milyan sideed boqol baa haysaa kee lacagta bar xaafaddaan uqubay bar shidaal baa kaga shubay bar kursiga dabeysa ayaa u maqla ayaan ku kora adhoa soo ful markii la gaaday shaqadha wa baabuur kala istaarato iska tagto seerada si socda nala abiibi halkan wa odaygii war maxaa haysata gaadhiga iska fadhiyaad umad darawalki waad dhididkaa saaray hulacan labadeedaba na haysta waa raadhe xagu naqasku igaga xidhay meesha naqaskun iga xidhay waalkey saa ku ihi saa ku ihi inay gaadhiga saarnow had iyo gooraalo qofka kale ganacsanaysaan
inay isku soo dhadhawaataan ma yara fiicna inay dig kala gashaan baa fiican mogta lacag u cabad kala helaysaa lakin haddaa saaxiibtaan daanu macmiilshii baan ahoo weligii soo rogi tobrigada garaasa ha kaadhigo istaarmi uuro kaare mooyaane saqadhisa burmidaa doolosho kaare mooyaane wax kale mood mays meeshii baa sixdhaqiiq laba wada socdaa sakari waa iga tegi waa ku soo rtaa ayna marka yaa kuu sheeka dhaafira gaadhiga midir baa hoon u ah hoon male gaadhu gaadhu dee hoon male kaayi caashaay ka bayd taagna waaye wallaahi in farageeto dhulka lagaaga urur ay odhanayaa moogti dabeedna gaadhigii baan istaado marka gaadhiga waa bila kilish gaadhigan smiidka kilish daanu lahayn smiidku dee kuuba gelayo qaar baan aan qabta marka lala yaraya u socda gaadhigii mishaaru wareegaan ayaad wanka inaad libaax dhagaa hayso waxaan ahayn waa bilaa kamaan suuqaad arkaysa rabaq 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 dadna odaygii saasuu leeyay markaasuu yidhi markaasuu halkana olol baa kaga soo ifay dadnimda jaamaca suwaarwaa nimananaanaaaadi dabeedna saasuu yidhi ahadagu lacalaa aabaai ila olol ila haadi olol baa haystee xaggan olol kaga soo ifay saa dhaa fara dab lagaga qabtay fara gaariya ibka waa anigu waabaxa msa war waa gaadhiya saaranuni station baad soo gashay wallahi inaad ku gogocda saylada marka la baryay ayuu adkaysan waayey dee waxaan raran ku socda ila qofku raaxu u raaca gaadhiga maogta su dhabigii laba istaag istaaga shahaada oo yada istaag istaag msa waa istaag gaadhu nebla breg dadna niskuwaabi niskuwaabi dhagax u dhiib aan ku joojiyey waa ka burkii la degay xaa kala degay reer miyo bur la degay od garanaysaa dee waa madaxa dee aan ka hordego soo turma jarmada manaana ku yar eriyada manaana lagu sii ya marna anaa ku yar eriyada marna waa lagu soo rida qaar meesha fadhiya war muuqaanka inaga xumaynaya labada nine markay kula dhinacan iyo aan kula dhinacan ayna ku kacno inaha maxaa isku haysaa waa laloo garna maxaa war gaadhi buu naga kareeyey ila waa reer miya garan maya halkana xanuunasa gaadhiga ma garanay wuu xanuunsanayaa gaadhi ku kaas sida halkaa bugta war anagu gaadhi galgus waa dheg deedna markaasaa ku arede ninkan gaadhi bugasoo karaysta gaadhigi inuu soconaya isagaa joojiyey anigu dee waan ka garhela hawshaydi waa wataay haddii aanu gaadhiga dhaqaaqayn dee aniga halay qabsado ama aan hawshiisii fuliwaado laakiin ninkan dee ki wareeya bu laga qabta mid ay isgaranayeeno showberi ay mid islaayeenu ka qabto yidhi waad gar daranta ku yidhi kii baa surmay jaamaca anaga birgii baana lahayn waad gar daranta ila ma weydin qof aad baraysa runtae ful gaadhiga wallahi waad fulasa war naga daa qaata maca lacagta labadaas ku dhegay waa ariga daaya ay saarana khasab bay qabteeno gudahay fadhiiseen daqaday ku xidhe jaqadhawa waa isku leh bale saa alla maya bale naad saarno gaadhiga ada saaranays halkii baa ka istaard waan dhaqaaq odaygiio sidan dacartii ugu kacinayo saa u lahaa saa u lahaa dacartii u kacday oo waxba ka noolayn beerleysa ayan tulad istaagay w waa soo deg dhaqan dalga tarawiix buu ku jiraa waa soo deg bal biir bay shax war soo degniy meesha waa la yimini dabeedna waa kaa yidhi wallahi caruuskii caruustii inay raacin gaadhigan gaadhi kala ardoona ada ilahay ku barkay lacagtiina qaado ilahay ku barkay aad rigata war anigii baa xanuun qaba holac igu soconaya intaas raran intaa dambaba naga daadar gaadhigaa kaxayso ninkii caruuska hada gaadhigi saa gu aab gaadhigu wuxuu qabasoo ka soconayay waa cilad ma garanay odag deedna kii caruuskaa baa yidhi ee odagu ee war fulana la gaadhiga lacbaa ka soo bixisay war gaadhigu muxuu qaba maya ma qabo waaye caruusadiibaa caashaay inanta maqasha la joogta inanka geela la jooga waxaad ku tiraahaadhe gabadha guriga joogta qolada geedka fadhida kuwa looda la jooga waxaad tiraha caasho yeedha farinta waa lasii gudbinaya tan maqasho waxay u gudbinaysaa inay geel leeda waa cumarow waxaa lagu yidhi xaafadda la hadalo caasho yeedhe ee xaafaday caasha saasaa loo gudbinaya wuu wareegaya telefonkan yaxan ma jiraan caruusadii record national ambassadorlist